biyaraanta weyn qof kastaa buu arkay ee ka jirta caasimadda Hargeysa iyo dhammaanba maaragtay dhulka Soomaaliland iyo dhulka Soomaaliya degta labadaba. Runtiina waa wax u baahan in maaragtay tala qaran iyo tala gaara mid kasta laga yeesho oo maaragtay u baahan wacyigelin fara badan oo maaragtay bulshada la siiyo, dowladduna ay roolkeeda ka qaadato iyadoo lafteeda iyo maaragtay ay ka qayb qaadato sidii biyo ku filan loo siin lahaa bulshada. Maxaa yeelay waa waajibaadka saaran dowladda in maaragtay bulshada la gaarsiiyo biyo ku filan. Maxaa yeelay waa adeegyada aasaasiga, biyuhu waa nolosha oo dhan. Biyahay ka yimaadaan, haddii biyo la waayo nolol ma jirto macnaheedu weeyaan. Marka maadaama biyuhu nolosha yihiin, waxaa muhiima in xukuumad iyo shacabba la iska kaashado sidii biyo ku filan bulshada loogu sameyn lahaa waqtiga dhow iyo waqtiga dheer labadaba. Taladeeda waxa weeye, aan ku talinayaa bulshada, waxaan kula talinayaa inay biyaha qabsadaan. Maxaa yeelay biyaha qabsashadu waa muhiim. Markaan leeyahay biyaha la qabsado, qof kastaaba awood in awooda buu leeyahay, awood gaara buu leeyahay. Qof baa ku qabsan kara foosto, qof baa taangi ku qabsan kara oo majaroolkiisa qabsan kara, qof baa barkad ku qabsan kara maaragtay sibdhisan, qof baa bac intuu aaso ku qabsan kara, qof baa balli qodan kara, qof baa weel kale ku qabsan kara. Qof kastaaba awood uu leeyahay hadduu isticmaalo inuu biyaha qabsado. Waxaan aaminsan in biyo badan la qabsan lahaa maaragtay, oo bulshaduna ku wacyigashan lahaato maaragtay, lagu dadaalo sidii biyaha loo qabsan lahaa. Taas waa ta bulshada shaqsi lagu qaban karo. Waa run Khadirow, anigu waqtigii hore waxaan yala dareemay inaan biyaha roob ka faa'iidaysto, maadaama biyuhu ku yaryihiin caasimada aanu deganahay. Waxay u dhalatay inaan biyaha ka faa'iidaysto, aan barkad dhulka hoosteeda samaysto. Runtiina wax badan ba ii tartay maaragtay aan uga faa'iidaystay, oo maaragtay oo ay waxaan ka baxay baahidii aan u qabay biyaha maaragtay xagga beerta. Maxaa badanka biyaha baahida ugu badan waxaa loo isticmaalaa maaragtay biyaha la cabaa ma badna, laakiin biyaha loo baahan badanka wax weeye in wax lagu waraabiyo, in wax lagu nadiifiyo, waxaasaa badanka biyaha badanka wada cabaa. Marka barkad ilaa 100 foosta qaataan samaystay, 100 foostana way igu filaadeen. Waxay biyaha aan haystaa, biyaha igu dhacaa waqtiga dayrta ama waqtigan xagaaga iminka galaa, waxay gaadhaan biyaha dambe ee roobka dambe gugay gaadhaan intaan ka isticmaalaya markastaan ka isticmaalo. Biyahan guga ku dhacaana waqtiga xagaagaan isticmaalaa. Marka iyadoo ay biyo ku jiraan baa sanad kastaba roob kale soo gaadha. Marka taasi waxay kutusaysaa in de maaragtay biyaha laga faa'iideysan karo oo dad badan ka faa'iideysan karaan oo qabsan karaan. Marka waa muhiim taas. Taas waxay u fududeysay markaan biyo qabsaday inaan dhirtaydii oo maaragtay dhirtan imika aad arkaysaan ka beeran berigii hore, markaanan biyaha haysan keydka dhulka hoostiisa, markii jilaalka noqoto ama roobku yaraado way fool xumaan jireenoo way cawlaan jireenoo, waxay ku dhawaan jireen qallalaan imika. Laakiin keydkan u yaala markastaba oo ay u baahdaan biyo, bishii inta jeer u baahan yihiin waa la siiyaa, marna roobka ku da'aa. Marka waad arkaysaa iminka quruxdooda, waxay la qurux badan yihiin waxa weeye biyahan ay haystaan ee ku jira barkadda ayaa caawiyey. Laakiin waqtigii horena biyaha hoose haysana aan keydsan biyaha markastaba, ama inaan biyo u shuba noqon lahayd ama way iska haraadi jireen maaragtay. Misaan iminka ay qurux badan yihiin ma qurux badnaan jirin maaragtay, oo biyaha badan u helayna keydka. Xaafadda lafteedii biyo keyd haysataa markay u baahdaan wax ku meedhan karaan maaragtay. Markii loo baahdo emergency waa la isticmaali karaa. Haddii la heli lahaa biyo ku filan, waxa aynu arki lahayn dhirtaas oo wada taabaqaad qotay iyo in ka fara badan oo beeran baxayso midhahaygale taya ahaan iyo tira ahaanba, iyadoo intan ka badan baynu arki lahayn. Laakiin sida caadiga ah markaynu eegno biyo la'aantu waa nolol la'aan bay lamid. Yaraantooduna waxa weeyaan tayada nolosha ayay hoos u ridaan, oo qof cabitaankiisii iyo waraabkiisii la hardamaya ama la harjadaya kama fikiri karo in uu waraab dhireed beerineed iyo waxyaabo kale uu kusii mashquulo. Sideedabana marka aynu is-eegayno inagu ka Soomaali ahaan, waxaa lagu doodi karaa in ay horumar la'aanteenna ama horumar yaraanteenna ay qaybta ugu weyn ama kaalinta koowaad kaga jiraan biyo la'aanta ama si kale biyo yaraanta. Caqabada ugu weyn ayna haystay ilaa weligeenba waxa weeye biyo la'aantaas.
sideedabana qaaradda afrika marka aynu eegnay ilaa webiyadeeda iyo harooyinkeega isku darsano waxa weeyaan ay noqonaysaa qaaradaani biyaheegu ku filnayn waraabka dhirteeda waraabka beerteeda waraabka cabitaankeyga xoolaheyga howlahaas aanay ugu filnayn inaguna waxaynu nahay gees ku yaala saxare xigeen aan lahayn webiyo qulqula durduro dindiba iyo harooyin fadhiya toona sidaa awadeed waxaynu ku noolaa dhul ay biyihiisu xoog u yaryihiin warwarka ugu weyn ee lasii qabi karaana waxa weeye wax soo saar la-aan ka imanaysa biyo la-aan iyo sida oo kale in inta cabitaanka ah ee aynu badbaadada nafta ugu sii jirno in aynu waayi karno oo aan iyada lafteedu ahayn wax lasii fogaysto laga yaaba haddii sanadaha dambe lasii noolaado inaynu aragno biyaha oo noqda qodobka ugu weyn ee ugu muhiimsan ee lagu dagaalamo ama lagu